إماراتك إتوبيا إيو إنجريسك أيا كوادا شقينا أيو قرشك ما دنبايسا أو جموريا دا سومالي لان لغو أقوان سنيو وحنا أي غادي دونان صدح دان ودان صدح تلابو أو إسكوحيقا كواسيو هر سيدا أيا إن عالنك التوحيد كالي وكباب بادو حارون تقرام مدى مدوبي دمعيا دا سياسة ديدي أي دنعيا داني سومالي لان كليهين أيا إياقونا كفير سيقارة أباهم هسي يشي صدح دان ودان أي علاقات سوچرين سومالي لان للاها كاسيه أو أي كو تاقيريين tan iyo 33 sanadood ee ugu dambeeyay ee ay Soomaaliya go'nida uga taagnay hadaba maxay yihiin qorshayaasha ay iska kaashanayaan saddexdan wadan iyo damacyada ay Soomaaliland kale yihiin warbixinteenan ayaynu ku falqayneyna tan iyo markii uu dhacay safgaradka Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxa furmaya albaabada diblomaasiyadeed oo isdaba jooga waxana is soo taraya wadamada ku soo biiraya kacdoonka aqoonsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo 33 sanadood ee ugu dambeeyay hadafka soo lahay Imaaraadka Carabta ayaana qayb ka ah wadamada calanka u siida ictiraafka caalamiga ah ee Soomaaliland ay sanadkan gudihiisa heli doonto. Dadaalada ay bixinayaan Itoobiya iyo Imaaraadku oo isku lamaanay ayaa waxa koob ka ah sidii ay u sameyn lahaayeen xulufo xoogan taasi oo wax weyn ka tari doonta aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay 33 sanadood ee ugu dambeeyay raadinaysay. iyo dirirta diblomaasiyadeed ee magaalada Muqdisho ka socota taasi oo ay ku hawlan yihiin madaxda waddanka Soomaaliya damaca Itoobiya iyo doorka Imaaraadka oo ah kuwa isku lifaaqan ayaa waqtigan haadirka ah si weyn u wada dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay hore ugu sii marinayaan heshiiska iskaashi ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray iyo danaha ay Soomaaliland gudaheeda kale yihiin waxana baritaaraya waddanka Ingiriiska oo isaguna isu diyaarinaya sidii uu Soomaaliland caalami ugu aqoonsan lahaa ko waxa ka ah inuu hirgalo heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray oo dan weyn ay labada dhinac ugu jirto noqono doonto dawladda Itoobiya tii ugu horeysay ee ku dhawaaqda aqoonsiga Soomaaliland tan iyo 1960kii markii ay la midowday Soomaaliya dawladaha Imaaraadka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna qorsheynaya inay si rasmi ah ugu dhawaaqaan marka ay helaan warka Itoobiya iyo talaabada diblomaasiyadeed ee ay qaadi doonto. Dawladda Itoobiya, diblomaasiyiinta Ingiriiska iyo kuwa Imaaraadka ayaa waxa ay ku dheeraadeen sidii uu u dhacay midowgii Soomaaliya iyo Soomaaliland. iyo inay ahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan 1960kii wixii ka horreeyay. Soomaaliland inaanay wax shardiya ah ama shuruudo ah ku xulin midnimadii Soomaaliya taasina ay keentay muranka madax bannaanida ee ilaa iyo hadda jiitamaya. iyo awood sheegashada Soomaaliya iyo gabadfalladii ay ka fulisay deegaamada Soomaaliland dawladdii militariga. Wadamada iskaashanaya ee isu xulufaystay sidii ay Soomaaliland aqoonsi caalamiya u heli lahayd ayaa waxa ay hayaan doodo buurbuuran oo ay caalamka ka iibiyaan. iyo dariiqyo bannaan oo aan wax sirtaagi kara haba yaraatee jirin marka loo eego shuruucda caalamka ah iyo sida waddan cusub loo aqoonsado. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa damiciisu yahay inuu helo saldhig military oo ku yaalla marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taalla ee Birbire, halka dawladda Itoobiya iyada lafteeda halkaasi laga siiyay fariisin ciidan oo ciidamadeeda baddu ay soo degayaan. dawladda Ingiriiska oo Soomaaliland gumaysatay markii horena xorriyadda siisay ayaa iyaduna waxa ay gelisay maalgashi fara badan waxana ay danaynaysaa sida ila wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen inay iyada lafteedu fariisin ciidan ka hesho xeebaha Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah muhiim ka noqday caalamka wadamada duniduna ay u soo tartamayaan waana sababta aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu u yimi 33 sanadood kadib markii ay noqotay goobta ay ku taallaa muhiim madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna weli sii hadal haya sheegashadii Soomaaliland iyo dacwada diblomaasiyadeed oo ay caalamka u kala diraan maadaama ay ka samri laayihiin hawada iyo bedka ay Soomaaliland ku fadhido oo meel aasaasiya ku yaalla sida oo kalena caalamku waqtigan xaadirka ah baahi weyn u qabo iskaashiga afarta dhinac ah Imaaraadka Soomaaliland Itoobiya iyo Ingiriiska ayaana la filayaa maalmaha soo socda inay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo u qorshaysan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan